waxaan rabaa inaan bogaadiyo gobolada ee hadday noqoto koonfur galbeed hadday noqoto galmudug hirshabeelle waxaa ka bilowday kacdaan kacdoon ayaa bilowday ilaa jubbaland waxaad moodaa marka waqtigii in la joogo dadka soomaaliyeed ay fahmi lahaayeen ujeedada nolol laynaayo waxay tahay waa dal barwaaqa dad soomaaliyeed isku midab isku diin iyo isku af ah cadowgu marka waddankiisu ka yimid ma garanaysid adiga wuu ku adeejinayaa danta laga leeyahay waxaan leenahay bad waxaan leenahay webi waxaan leenahay daaqsin dhul beereed waxaan leenahay awood ilaahay wuxuu inaga dhigay soomaali intaasa marka la fiiriyo caalamkan kaga duwanaa waana sababta soomaaliya marka horena isticmaalku noo qaybiyey haddana aad moodo in qorshe fog laga leeyahay oo ah in nala baabiyo waxaan u baahanaa marka kacdoonkan gabdhaha soomaaliyeed inaan ugu baaqo annagu waxaan khibrad u leenahay qaabkii shalay magaalada muqdisho looga xoreynayay cadowga uga daba tegeynay jiidan tegeynay ilaa iyo warmaxan ilaa iyo balcad iyo jowar inta u dhexayso ayaan ciidamada kaga daba tagnay muhiimadeeda ugu weynna waxay ahayd inaan nabad ku ladno inaan helno caruurteenna goobay wax ku bartaan waxay ahayd mar walbaba waxaan ahayn gabdho u taagan inay garab istaagaan ciidanka waxaana lagu garanayay baabuurta sameecadaha ku xiran yihiin oo heesihii dhiirigelintahay waa jabeena jabiya wa maaragtay waan guuleysanaynaa soomaaliyeed soomaaliya iskale heeso badan baraanburada gabayada waxaasan aan kaga daba qaylinayna annagoo biyaha u tuurayno intaan bacayno hilibkii kalloonkii timirtii wixii oo dhan darmaha yaryaroo labada fidqaa oo ay ku fadhiisanayaan intay duubtaan oo ay wiilasha markay soo daalaan godka ciidda ayagoo ku jiraan ugu tageyna dhufaysada caasimada gudaheeda iyadoo ay dagaalku ka socday waxaan rabaa marka gabdhaha soomaaliyeed annagu waxaan ahay dad qani ah dhaqaalena loo dhiibiyay budget meel yaalle maayno ayna jeebka dadka soomaaliyeed aan ka keenayna waxaa qayb ka ah gabdhaha soomaaliyeed ee dibadda ku maqan oo qurba joogta soomaaliyeed waxay ka qaadanayaan qayb dadka soomaaliyeed oo ha ugu badnaadaan dumarka marka haddii kacdoonka socda gabdhaha soomaaliyeed ay istaagaan inaan guuleysanaynaan rabaa